mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa shaaca ku qaaday in muddooyinkeen ka dambe magaalada baydhabo ay hakabadeen dhibaatooyinka dhinaca dhulalka. Wasiirka wasaaradda amniga xasan xuseen eelay laamo amniga in maamulka gobol idegma oo wadajir ah sharjaraydanka qabatay gudaha magaalada baydhabo may bana ku hadleena arrimoogasay. Waa ko wasiirka wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya xasan xuseen maxamed eelay oo arrimoogasay ku hadlaa dhul xaqiijiyaan dhul wali leh lanki xaqan leh oo sharciga ambanaay oo sharciga ka lahaadiya leh dadka kala dadka oo abaabulka dhulka oo roorka ka jaro qabiilada niskiyahayo guriida aruursadaayo dhulka seedahay hadda ka bacdi maalan dhul qaadan doona gebi ahaanba wali amar siyaane laamo ammaanka ku shaqeeya oo anku horeeyaan booliiska militariga nabad sugidda dhammaantio maamulka gobolka iyo degmada wali amarka siyaane cid alla cidin la ka aragayo oo kicin colaadka kiyaas ama abaabul dhul ama barabaleen dhul oo shiddo ayaa wada la arag in tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan eelay may basaas oo kale usoo baaqar mogosay ka eedan uu isandaray saraakiila laamo ammaanka may baan iska booriyay in iyo haqobadaan dadkii walan dhamaaw ammaanka magaalada baydhabo ee guud ahaanba gobollada koonfur galbeed soomaaliya. Waa ko mar kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya xasan xuseen maxamed eelay oo arrimoogasay usiina ku hadlaw ama abaabul dhul ama barabaleen dhul oo shiddo ayaa wada la arag in tallaabo lagu qaado amarka dhiibaan wali amaraana laamo amniga dhammaantay in tallaabo lagu qaado cid alla cidii ama dhibaato dadku horseedahayd ama leen dareema in dhibaato dalku hanweyd wali fadaana in tallaabo lagu qaado ilaahay idin jeeg wali rajeynaya insha allahu laamo amniga xaqiijiyaana shaqadii ku adagyiin waana ku adkaada doonan bidinlahi kariim maamulka gobolka iyo degmadana insha allahu tacaala wali codsadaanay si dhow inay la dareeraan arintaas cid alla cidiyo un aragaan in dhibaato ahayd umaduna farta ka teegan ciidamadana ku howlgalaan oo tallaabo ku qaadana insha allahu tacaala rajeena mandul qaadadaan dadkun yooba dhibaataysan jidite ku hirinyiin cadowga labaatay afarsan dhibaatay ahay oo meelo kale oo fogulaha ku guduule inay haddana dhatiyo oo lagu abuuro dad aan aragahayn inay inshaqeeyahayaan walan faylanayn kale inshaqeeyahayaan inay dhibaato ku abuuraan maamalna marleyn dulqaadada kormee insha allahu tacaala ciidamada wali lana ilaahayda jeed alla idii maamulka degmada iyo gobolka si sharci dore ama dhibaato ee kuwada oo dhinaga ama dhulka ama wal kale inay tallaabo ku qaadaan yaa insha allahu tacaala ya rajeen ilaahay idin shay dhinaca kale wasiirka amniga mayba kale uusa hadal qaaday barbagaandiyo wadaan si aad uusa sheegay in iyo ha ku horjeedaan nabadgelyada ku jarta goboladan mayba uusan ka baaqay in iyo kuwaan tobaan dadkii hoggaan fadaawna doorashada hadareertay in iyo tartan hansurumaan cid alla cidii oo diyaar ah in iyo tartanto hordhaan madaxweynaha sheegay gudoomiyaha baarlamaanka sheegay 17-aad bille dalkun doorasho ku dhiyaasa doorashadaas oo ah in la doorado dalka lanka in ka sarreey madaxweynaha dalkan wali leeyahay sharci leey dalka wali leeyahay sharci leey dastuur leey baarlamaan leey dadan wala aragayay iyo oo magaasho qariyaayaan la obsadaayaan in sheego korna ka dhiirido korna in warqado qorqoreen oo ereen dalka sharci ma ku jirayo leey aragane an hadda jeena dalku sharci ku jira sharci ku jira lagna sharci ma ka hadgudbo korna dabayaaqada sanadkan ayaa la qorsheeyay in iyo dheeda doorashada ay diiqobada lahaytii hoggaanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo dhan xilligan iyo jiraan diyaar garow ka eedan arrimoogasay oo wadaan qaybo shal duwan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku jeeda gobolada koonfur galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi, telefishinka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya, baydhabo.